انجنير حسين ابراهيم بوني او كمي دسراكيش حزب حاكم كتلا ضحايا كلميه او ريسي غارا قدهر جيسا كسيني سومالي كيبل تي في ايا وحو فرينو دري قدهان شعبي غريا سومالي لان غارهان شعبي غا كودقان قوبالا دا توقدير ايا مردوچه اسوغو نوكو باقي نيقاتان كار كعود بحنت دورا شادا او حيليغان سيحب ساميا او غاسو عوني قوبلا داسي كان مانتا اينا او دورا نوهو غامية كو حبون تلادا دالك انو مانتا مدحوين سيرانيو تلادا دالك كالو وريغاين اينا دورا نوه مسوليات موادنا ديغا كسارن ان aynu doorano hoggaamiye aynu isleenahay uu sugaya ama uu waarinaya iyo wax uu ka kordhinaya wixii xukuumadda madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo ay qabatay waaritaankeedana sugaya runtii aanad u filayso inuu weeyo wax badan ka tari karo inaad muwaadin dooratabo mas-uuliyad ku saaran taasina waa kuu saamaxaysa inaad maanta kaarkan intaad qaadato aad codkaaga ku dhiibato muwaadin bulshada runtii labada gobol ee aanu soo runtii soo sheegeen gobolka Turdheer iyo Maroodije waxaanu ugu baaqaynaa guud ahaan bulshada reer Soomaaliland ee labada gobol ku dhaqan iyo gaar ahaan taageerayaasha bahweynta taageerayaasha xisbiga kulmiye labada gobol joogta inay kaarka cod bixinta u soo dareeraan oo ay kaararka qaataan oo ay reerahooga qoysaskooga iyo dhammaan asxaabtoodana ku baraarujiyaan ay ku dhiirigeliyaan sidii kaar qaadashadaas runtii ay u sameyn lahaayeen waxay walaal mas-uuliyadii naga saaran tahay muwaadiniinta reer Soomaaliland guud ahaan in aynu qarankan oo iminka gelaya waqti doorasho xaalad doorasho gelaya inaynu qarankan u doorano hoggaamiye go'aan qaadasho leh hoggaamiye ku dhac iyo dhiirasho leh hoggaamiye aynu u bidayno inuu marxaladan ama xaaladan Soomaaliland maanta ay ku jirto in aynu u bidayno inuu ka saari karo waxa uu sidoo kale injineer Xuseen Buuni hoosta ka xariiqay musharaxa uu la rabo in shacbiga isaga taageersan iyo dadka kaleba ugu hoga tusaaleeyo in hoggaaminta talada dalka ay ugu hubsadaan dadaal badan iyo wax qabad fara badan runtii xukuumaduna ay ka geysato runtii ay ammaanteeda iyo mudnaanteeda ay runtii madaxweyne siilaan iyo xukuumadiisu ka mudan tahay hase yeeshee maadaama aanu madaxweynihii tartamayn waxaa runtii aynu u baahannahay inaynu ku doorano hoggaamiyaha dalyaqaan dad yaqaan hoggaamiye maalintii aynu madaxbanaanida Soomaaliland ku dhawaaqnay ilaa maanta ummadiisa dhex jooga xaaladooda iyo marxaladooda iyo noloshooda iyo dhaqan-dhaqaalahooda iyo dadka laftirkoodaba aqoon buuxda u leh oo aan maanta looga sheekeynin oo la odhanayn reer hebelna deegaankaasi degan maxayna dee fulanadeeba deegaankaasi degan waxaan walaalayaal u baahannahay in aynaan u eegin hab reereed hoggaamiyaha aynu dooranayno waynu ka guurnay nidaamkii beela isagoo waxaan u guurnay nidaam dimuqraadiyo nidaamkan asxaabta badan taasi waxa lal wuxuu saamaxayaa inaynu u eegno hoggaamiyaha aynu dooranayna ka xalka qarankan maanta xalkiisu ku jiro inuu talada dalkan qabto inaynu u eegno ayaa runtii haboon aad iyo aad baad u mahadsan oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.